ugu horeyn balaan idin la wadaago su-aaladu sidee bay hadda ku helaan fikradaha ganacsiga. Daraasadu waxay muujisay 81% waa isku daydaan, maaha qofku wax ku salaysan cilmi ama aqoon ama baaritaan, wixii suuqa jiray unba mid ka mid ah soo qaatay. 300% waa aragnimo, 200% dadku waxay ka helaan shabakaadka ama networka ka tirsan yihiin oo kuwaanoo kale, waana meelaha laga helo fikradaha ugu fiican ee adduunka. One percentage ayaa fikradaha soomaalidu bilaabaan waxay tahay wax ku salaysan aqoontooda waxay barteen, 2% nasiib bay ku helaan. Xoogaa farqiga u dhexaysa buu ku arki doontaan dadka jooga soomaaliya gudaheeda iyo dadka jooga galbeedka. Waxaa laga yaabaa qudeeshada waxay ku badan tahay soomaaliya gudaheeda, waa 86%. Sawirkeena dhabta hadda waa midkan. Marka mar haddii sawirkeena dhabta sidan yahay, marka aan isweydiino sidee lagu helaa marka fursadaha sidee lagu ogaada, waxaa la isweydiiyaa yani theory ahaan fursadu ma wax jirtaa ganacsigu mase waa la abuuraa? Hadday jirto sidee lagu arkaa? Haddii ay tahay wax la abuurana sidee lagu abuuraa? Waxaa laga yaabaa invention ama technology, hadday maskaxda kusoo dhacdo badanaa wax lagu jiray wax la abuuray. Computerka mar baa la abuuray, kamarada mar baa la abuuray, marka iyadoo product cusuba la abuuray, laakiin waa yarihii wax saasi. Saddex, marka waxaa jira theory. Mid waxay tirahdaa fikradaha waxaa lagu helaa badigo. Fikraddaas ragga u ololeeya waxaa ka mid a drakra oo taqaaniin oo la dhaho ragga guruga oo management guruga ahaa waxuga qora. Ninkaas wuxuu yidhaahdaa fikradda waxaa lagu helaa dadaal ku talagala, yacni qofku waa inuu dhexda suuqa ku xirto uu baadigoob u galo sidau ku heli lahaa fikrad ganacsi. Dabcan dadkee baa ku heli kara fikradda baadigoob, gadaal baa ka sheegi doonaa. Ninka labaad oo isagana aada waxuga qora mawduucan wuxuu yidhaahdaa fikradaha waxaa lagu helaa, yacni qofku inuu fikrad helo waxay ku xiran tahay macluumaadka ama xogta uu hayo intay la-eg tahay iyo awoodda uu leeyahay inuu ku ablaableeyo ama ku ablaaskareeyo macluumaadkaas. Isagoo wuxuu leeyahay qofba qofka uu ka macluumaad fara badan yahay, awooddiisa inuu macluumaadkaas uu ablaableeyana ay ka sarreyso, wuu ka jaanis fiican yahay inuu helo fikrad fiican. Marka dadka baadigoobka fikradda ku hela inta badan waa dad base waxbarasho leh, waayo qofku markuu rabo inuu dadaal ku talagala sameeyo ama uu xog ururiyo, waa qof awood u leh inuu fahmo bay-adda uu ku nool yahay, qof awood u leh inuu fahmo macluumaadka meesha yaalla weeyaan. Gruubka labaad waxay dhahaan fikradda waxaa lagu helaa nasiib, waa baktiyaa nasiib, qofku waa la kulmaa, isagoo iska soconayo la kulmaa. Raggaas Krisner inaa wada taqaaniin baa laga yaabaa, Austrian School of Economics waa rag odayaasha waa. Isagu wuxuu yidhahdaa ragga nasiibka ku hela fikradda waa dad alert, dad difoon, qof difoon. Qofka hadduu alert yahay oo dareenkiisu taagan yahay, wixii soo mara wax ka kama rogaya, wuxuu leeyay waxaan maxay saan noqday su-aal iska weydiinaya, sibudaad discussion oo su-aalaha iska weydiinayo ayaa waxaa kusoo dhexbaxaysa meeshii fikrad ganacsi wax dhowrta noqota baa kusoo dhexbaxaysa. Marka ninkana wuxuu leeyahay dadka fikradaha ku hela difoonaantu badanaa dadka fikradaha ku hela nasiibku waa qof difoon alert. Qofka kale waxaa laga yaabaa wax kastoo agmara inuusanba kuba baraarugina uu saxba iska weydiin ayaa dhici karta. Gruubka saddexaad waxay dhahaan fikradda waa la abuuraa ama waa la amaamdaa. Gruubkana Shubiter oo rajeynaya inaa wada taqaaniin ayaa aabo u ah. Isaguna wuxuu yidhaahdaa fikradda waxaa amaamudi karaa ama xiriirgareyn karaa dad mala awaal leh, qof wax mala awaali karaa. Qofka wax mala awaali karaana waa qof innovative ah, halabuur leh, creative ah, muujida qofkaas weeyaan. Marka theory ahaan fikradaha ganacsiga qaabka lagu helo waxaa laga yaabaa markaad akhridid literature-ka inaysan quteeshada ku jirin, quteeshadu baasha la dhaho oo soomaalideenna dhibteena ku haysa inaysan ku jirin baa laga yaaba. Oo saddexdaas un group lagu helo haddii aysan waxyaabaha qaarkood aysan clear ahayn waa joojin kartaan, maaha inaan wada qasan maaha. Marka haddii aan kasoo gudubno taas, waxaan dhahaynaa aqoonsigaada aqoonsado fursad waxay ku xiran tahay kow, aqoonta qofku u leeyahay suuqa iyo macaamiisha. Qofba qofka uga goobba badan yahay marketka, suuqa iyo macaamiisha, uu ka jaanis fiican yahay inuu helo fikrad. Ogowna fikraddaynu raadinayno oo aynu hadda energy-ga siinayno waa fikrad unique ah, waa fikrad kobac samayn karta, waa fikrad tartanka ka qaybgeli karta, waa fikrad mustaqbal leh. Hadhowta shirkad mustaqbalka leh, maaha fikrad yesterday oo shalay ah, waa fikrad maanta iyo berri ah, fikraddaan ka sheekaynayno. Laakiin fikrad shalay ah, yes, suuqa waa tegi kartaa, waad heli kartaa, waad arkoon kartaa. Kuwaan ka sheekeynayna waa fikrad mustaqbal weeye. Marka fikradaha mustaqbalka leh waxaa hela
قفك أقوم في أن أله ماركتك يا معاميش أياها لا تتكاست وحيا له الرادية وحاكمي ذا دباتوين كتر سوق وحي الرادين إيان كستمرز كا ديسابوينتد كانوا غضي حالا بيابا فيرجن إلا وذا تقانين ريتشارد برانسون يفسوك هلش ديارة دان فيرجن أيرلين لما صدح جاير تريب وحورها أي مريكان كا بريتش أويس مركا سوح عاركي دوت كورنا مينيكا عبريا سيمبل استاد مركا دباتوين كي دوت كو عبريا يوسوك حيو بدلي advantage weakness ki British Airways oo ah inaysan customer care ku filan siinin dadka lacag ay caadi ku jaad gareeyeen ay ka faa'iideystay fikradda dhab ahaan suuqa marka qofku ka fahamsan yahay dhibaatooyin ka jira suuqa dabcan waa in qofku marka wax akhriyo uu ogaado waxyaalaha dadku cabanayaan uu ogaado focus ka hadba medium meesha saaran yahay uu ogaado ay ku xiran tahay ee waxa leenahay sida kale oo fikradaha lagu aqoonsado waa deforanta ama alerting difonantuna waxay ku xiran tahay dabeecadaha dadka oo dadka ilaahay abuuray qaarna waa curiosity waxa wax isku weydiinaya qaarna waxa laga yaabaa inaysan badreemin ba wax kasta aftooda ka dhacay wax kasta aftoodana inaysan badreemin ba ayaa dhici karta arrin saddexaad oo muhiim ah oo dadka inaysan ka faa'iideysan oo fikradaha lagu helo waa qofku shabakadaha ama network oo ka tirsan yahay shabakadahaas ha noqdeen ama kuwa cilmiya ama kuwa sida kuwan oo kale ha noqdeen marka dadka shabakadaha fikrada ku helaana نوع الفكرة دي هلاهم حيكون حلم تهاي شبكة ذا الكتر سيهين أقوم تيضا يبا حد المعلومات كهيسو هذي أكتر كسان تهاي شبكة تشات الفكرة دي هلاسو الفكرة دي تشات هو نتوك الفتيوية بلسعة هذا أكتر كسان تهاي شبكة أقوم ومانو برسيج يو دراسة الوصول بالنبرا الفكرة دي هلاسي دي الفكرة دي كسان يسان أقوم تي يوحي شبكة دي نوع حيكون جنا وحيابها أي نانا كفاية سنة حتى عدد كنا بروفيشنال كا حتى عدد كنا بروفيشنال كا ee walaga yaaba hadii la weydiiyo afreedka sanadka imisa networking events ba qayb gashaa inaad yiraahdo malaga yaaba qofku markuu fikraddii helo fikrad kasta ma leh fursad maalgelin fikradaha qaar baan time code la gaarin qaar baa wali aan ku habboonayn suuqa qaar baa u baahan in la sii bisleeyo wax badan la sii shiilo marka fursadaha oo leh maalgelintu waa in ay yihiin fursado dabooliya baahi jirta waahin muuqata waa inta hadii baahideedu aysan hadda online waxa laga yaabaa maalmahan aad daawanayseen tourism loo aadaayo dayaxa iyo inaad daawanayseen maalmahan oo weli technology hadda la progreenaya 2020 bay bilaabaysa marka waa wax aan hadda diyaar ahayn oo baahan time leh ee laga yaaba waxyaabaha marka muhiimka waxa kamid ah in la ogaado baaxadda baahidaas leedahay tusaale oo hadda aynu fahmi karno waxa laga yaabaa يعني قفكم مركو فكرة ده هذه نيجي قفكم لما كسر شقي ولي كنسلتني مانجمنت كنسلتني واحد منها يعني ضد كمانجمنت كنسلتني كشقي تول يربانسية أو أي وقفها مردوك في فرنك